waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaladaha inaga soo gaarayo puntland iyo weliba gaar ahaan magaalada lascanood oo maanta ay ka qabsoontay doorasho xor iyo xalala taasi oo lagu doortay gudoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa haddaba doorashadaasi ayaa falanqeyn kala duwan lagu sameynayaa iyadoo guddoomiyhii hore ee gobolka sool uu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in musabixi cabdi uu lacaga fara badan uu ku bixinayay in doorashadaasi marna aysa qabsoomin balse ibe mahadi ay suurto gashay in doorashadaasi maanta aynoo qabsoonto musabixi cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey waa madaxweynaha somalilan in uu xagardaameynayay maamulka khaatumatanya markii ay gun istaaggooda ay ku dhawaaqeen haddaba waxaa halkaasi ka soo baxayo hadda diyaargarow xooggan oo lagu jiro hannaankii loo dooran lahaa madaxweynaha marhadii lasoo dhammaystiray xubnihii dhowaana axaa xilka wareejin doono guddidii hore ee soddon iyo saddexda kuwaasi oo xilkooda si toosa ugu wareejin doono guddoomiyaha iyo weliba golaha baarlamaanka ee afartan iy shanta ka koobnaa maamulka puntland maanta waxay uhasanad guura taasi oo weliba si weyn loogu dabaaldegayay maalintii ay xorriyad ay qaateen taasi oon ka wadno markii ay ku dhawaaqeen in ay yihiin maamul goboleed ka tirsan soomaaliya balse iskii isku maamulayo waxa ay soo bandhigeen dabaabado ciidamo aad u tababaran iyo weliba gawaari ga shaaman kuwaasi oo ay kaga yaabsadeen dadka dariska ay yihiin sida somalilan oo xifaaltan uu ka dhexeeyo waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ahaa gabdho yar yar ah kuwaasi oo gaandari aha oo qoryaha darandoorag udhaca waday inta badan puntland ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay weliba somalilan ku edeysa in dagaalka ka socda lasaanood inay kaalin mugle a ku leedahay inkasta oo buntland aysan qarsan arrintaasi oo ay sheegtay in iyada lafteeda ay kaalin a kuleeahaydhulkaasna horay ooga mid a buntland balse hadda walaalahood hiil harta ay ugu imaadeen oo keliya ayna ku caawinaan sidai maamul iyaga gaar ay u dhisan lahaayeen haddii aa tala dhankaas <muchas> ee gacan libaax iyadana waxaa ka soconay dayargaraw xoogan iyadoo habeennimadii xalay ilaa maanta ay buuraha gacan libaax aaga ku taydsan eay la wareegtay jabhadda uu hogaaminayo oofureeankaasi oo la sheegay in gulo waaweyn ay kasoo hooyeen kulan wacan o wanaagsan idlaantiin biy khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta ooa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daabwadayaal barnaamijkeenaan dirada ku saari doonaa qodobo ay kamid yihiin oo aan idhaahdee somalilan ayaa la tilmaamayaa gacan libaax inay sii cuslaatay kadib markii ay ku biireen ciidamo hor leh oo xoojinaya jabhadda inta badan uu doonayo amaba uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo of weyne oo kasoo jeeda deegaanada somalilan nimanka lagu magacaabo ama xoogaga s c ayaa doortay gudoomiye baarlamaan waxaana la tilmaamayaa in dhanka dowladda federaalk ee soomaaliyana ay haatan arintoodii ka sacan tahay inkasto laga cabsi qabo in ninka lagu magacaabo siciid cabdulaahi deni uu ka soo horjeedsado haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadyaal sidoo kale ku qadaadhigi doonaa warar kale oo ku saabsan dhanka iyo koonfurta soomaaliya iyada laftigeeda waan ku qadaadhigi doonaa inkasto in dhawaalaba lagu eedeynayo dhul fara badan oo dowladu ay dhacaysay haddana dhulkaasi iyo weliba siyaabaha ama waxyaabaha kasoo kordhay aya laftigeeda waan ku qadaa dhigi dooaninka inta badan ka faalooda xaaladahaas waa ninka lagu magacaabo goni goni o warar badan badhaysa ee dhanka iyo xooga gassina gudoomiyihii baarlamaanka ayay dib u doorteen adib doorta aya doorteen markii ugu horreysay marka halkaasi tuumkii xasan sheekh iyiyo arimihii lagu eedeyna kolley meesha waa ka baxay dowladu waxbay u qoondaysay dhanka maaliyadda bal arrimahaas nooga faaq

marka arintaas <muchas> waa dhiirigelinsas <muchas> atumo waaa nijab weyn tahay reer somalila amamsabmaamgaamiamaraa rajk abatmmiuomar mka baxday ada waareliya in madaxwene a doorato wax kal usoo harana mala marka madaxweynha cusubee mustaqbala c atum wnoo sida dadka soomaalie asaadaalia ia lag magaoa bdsaq aliif gudoomiyere golaha wakiilada ee hada kusugan magaalada garowe mmaraasrabo una hoggaankeeda qabto kaas ayaa ugu dhawaa leya rajada ugu wanaagsan ee s c ay leedahayn w waana ina waxbartay muddo fara badan kasoo shaqeynaaya siyaasadda somalilan marka hadda c c halkaasay mareysaa cabsidii ahayd in maaamaamulkanculeys usaaranyaaywaudbwagudabdyagaroonodmamumaaaaaadasomaaabaaman gudigamaaliaudaray inmsanalag aro cdsada barlaman wana kasoo doodi doonaan misanyada cusb laansiidoon waagudarioon c atumo oo kamimaamul goboleeyadkajirdaa somaala kadibna bajkoodasitooaylagu darioon bil waba maoagoawa ogshaay wayna soo dhaweyn doontaa weliba waxaan la sheegaya in mmrkaas marka lagu dhawaqo atumo ina dowlada xaflad weyn soo dhweynsameyn doonto markaasna w looga baahanya dowla tasilaad ay bixindoonto fargudo sakiga iyomidmadoa dowlada ka dheeeyy atuma wakamajianoaydabnsaawamaraamauba gacan libaax ameesh ka jirto o dagaalwlsodmuylahaaaa lasku heystay buuraha gacalibaax iyo degaanada ku dhow ee maalya go-da weyn ymeha isku darka ilaa buurta meshala she wo dhan waat lasku dagaalay oo laseystay muuse bixi wuxu soo saaray guddi odayaal ah una diray halkaasi ayagoona waxay sheegeen haddii maes aadayaan waain marka hore ciidamada kasoo saara halkaasi ciidamo u geeyey oola dagaalamayo ima jabhadda dulmadiid la yiraahdo waxayna sheegeen in marka hore ciidamadaas laga saaro kadibna ayago jabahaddaa la wadahadli doonaa laakiin intay jabahadda maxalle ciidama dul dhooman yihiin wadahadal lama geli karno anaga nafteedana waxay dheheen saf ma aha oo wax walbaa nagu dhici karo marka muuse waxay ka codsadeen gebi ahaanba inuu ciidamada ka soo saaro halkaasi ugu dambeyna taas ayaa la rajeynaa markii ciidamada laga saaro in odayaasha wadahadal ay la galaan kadibna inkasto dadka maaa halkaas kasoo jeeda garxajisku ay sheegeen inaysa musabi cabdi wa wadahadalyaysan la gelen inta doorashooyinka u corrubtion ku hayo ama masuqayo ama o gudoomiyaa ma asxaabta u soo hormarinayo oo markaas dib dhigayo madaxweyna taaso kale aa yeeli doonin dagaalnaa sii wadi doona marka halkaasa wax marayaan ayadana dhanka koonfurta haddaan aadno waxaa jira arrin la ysku heystay oo shalay iyo dorad e looga hadlayay emeesha lagu magacabo xarunta caas italia

ee lahaan jirtay waxayna ku taalla degmada xamir weyne

kii yaa marka waxaa la yidhi maxkamadda la soo taagi doonaa ama ninkii qaaba ku fakaday iyo sidoo shabaab ule io ka naftikiisano shabaab ka mid yahay ayaa la rabaa in la baaro elboork acadd asagoo ka duulay ayaana la qabtay ninkana waxay isku rar yihiin madaxweynaha soomaliya sida wararku ay nogusoo sheegayaan